مدحوينها دالك التركيجة رجب طيب أردوغان أيا شاقي إنو مقع دالك التركيجة وكبدل دونو هدبا محايتاي سببها وكبدل يو مقع التركيجة معينهان محونا قونايا هدبا برامج كينينا يكا كبوغ دونتا إسولو واد داوضيال هدتكو عصوب تهاي فضلا سبسكراب سار موقال كان سيشير غرايا هدت بيشغ فيسبوك آد نقا داوونا سيدنا فضلا فلاو دي ساد كمن نقطو كمناك قوفي نقو حدان آد بادقو مهسنتاي داوشاد آدا تركيا ومقع عصوب حكومة دان كره اي دونسو ان دلكيدا لوغو ييرو مدحوينها دلكا تركيغا رجب طيب اردوغان ايا شيغاي ان مغا خسوبي او سو وناغسن او موجينايو دقنكا ييل بخنمدا يو قيامك دلكاسي دتكا قار ايا كو دوديا ان اسبدلكا او كدشه ارغتيدا ان لاسكو قلدو مغا دلكاسي يشمبرتا تركي لو يقانو ايغ ديغرينكا marka loo eego luqadda turkiga magaca dalka ayaa loo qoraa turkiya markii uu dalkaasi madaxbanaanida ka qaatay qoodihii reer galbeedka sanadu markay ahayd 1923kii dalka ayaa kala baxay magaca turkiga oo ah luqadda ingiriiska ankara ayaa doonaysa inay dhawaan ay magaca u gudbiso qaramada midoobay si caalamku u dhaayo magaca cusub oo adeegsadaan qorshaha magac bedelida ayaa soo bilowday bishii September kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga soo saaray wareegto uu shacabkiisa dalkaasi uu kaga codsanayo inay adeegsadaan magaca cusub luqadda soo adeegsanayaan isla wareegtadaas ayuu madaxweynuhu ku taliyay in shirkadaha dalkaasi ay soo saaraan wax soo saarka dalka Turkiga uu dhoofiyo wadamada caalamka ay ku qoraan magaca cusub isla markaana ay markasta adeegsadaan magaca cusub ee dalka Turkiga sidoo kale wakaaladaha wararka iyo warbaahinta TRT World ayaa hadda si joogto ah u adeegsada Turkiya gaar ahaan qaybahooda la hadla caalamka TRT World ayaa sharaxay sababta looga guurayo magaca hore dalka Turkiga ayaa sheegtay in macnaha magacaasi ee luqad ahaan uu Ingiriisi yahay isla markaana lagu micneeyo wax xun ama wax suxun u dhacay Zeller Rona oo ka tirsan maxadka cilmi baarista ayaa sheegay in magaca dalka lagu khaldo magaca shimbirta ay isku eegiheen isla markaana madaxweynaha dalka Turkiga uu markasta ka xanaaqo Turkiga ayaa sanadihii dambe balaadhinayay galaangalkiisa caalamka dhinacyada dhaqaalaha military iyo aflaamta magaca cusub waxa uu ka qayb yahay isbeddelka ka socda dalka Turkiga inta aan ku soo afmarinaa magaca cusub ee dalka Turkiga uu doonayo in dalkiisa loo bixiyo hadba dad muqaalkan ka heshay si gudbi sina gaarsii dad badan soo asxaab badan aanu helo aad baad ugu maasantahay taa washadaada.